guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta shaaciyay in 90kii goobood ee laga qaadanayay kaarka codbixinta Soomaaliland ee gobolka Saaxiib ay guud ahaan si nabad ah shaqaalihii iyo sanaaduqdiba ku soo xirodeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxiib Muuse Cabdi Xasan oo faahfaahin ka bixinaya sanaaduqdaasi soo xiroday iyo waliba kaar qaadashada ayaa sheegay in 36kii goobood ee degmada Berbere ka tirsanaa ee kaar qaadashada wixii kaar ka soo noqday laga qaadan doono jaamacadda badda magaalada Berbera 16ka bishan kadib marka loo maalmood la nasto. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay 72kii goobood ee degmada Sheekhna in laga qaadan doono iskuulka ku dhex yaalla degmada Sheekh ee dowladda hoose u dhow. Waxaa xalito si nabadgelyo ah inoogu soo hooyday gobolka Saaxiib dhammaan goobihiisii 90ka ahaa ee labada degmada doorasho ahaa Sheekh iyo Berbera. 90kii goobood bay soo hoydeen, si nabadgelyo bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore wajiga hore waxay noogu soo dhamaan si nabadgelyo insha allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa laba maalmood oo maanta iyo berita haddii laga ka dhigo maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha allah waxaa bilaabanaysa kaar qaybinta wajigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa insha allahu tacaala. Wajiga labaad ee kaar qaybinta degmada Berbera 36kii goobba waxay kusoo hooyanayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii ilaahay ka dhigo 7 maalmood ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 72ka goobood ee degmada Sheekh iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaarka lagu qaybinayaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxiib Muuse Cabdi Xasan ayaa waxa uu mahadceliyay guud ahaan dadkii kaadharkooda sida nabadda u qaatay, isagoo sidoo kalena baaq u diray dadka aan iyagu weli kaadharkoodii soo doonan, isla markaana u tilmaamay goobaha ay kaadharku baaqiga ku sii noqon doonaan muddo 7 cisho oo ka bilaabanta 16-ka bishan isla markaana ku eeg 22-ka bishan. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaadharkoodii qaatay xaq u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaadharku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaadharkii hore 2016 la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaadharka cusub ee 2020 la iska diiwaangeliyey, in ay yimaadaan hadday degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda haddii ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku guwaynaa dadweynuhu inay kaadhka qaataan. Waxaanu kale u sheegaynaa insha allahu tacaala murashaxiinta dadka soo gureeyay markii hore diiwaangelintu inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaadhkiisii xaqa u lahaa uu u heli lahaa inay u soo qaadan dadka oo ay magaalada keenaan haddii ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaadhku kale oo la doono haddii ilaahay ka dhigo 7 cisho ay soconayaan insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kaadhkaasi inta ugu faraha badan leh la qaadan doono. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.